assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan shacbiga soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan soo dhowaada halka aad nagala socotaan waa difaac qaran tv bismi illaahi araxmaan iraxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlil cuqdata min lisaani yafqahu qowli rabbana laa tazidnaa dalamnaa fain lam taqfir lanaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin intaa kadib waxaan rabaa shacbiga soomaaliyeed ee sharafta leh halka aad nagala socotaan waa difaac qaran tv fadlan likta iyo loofka waa noo muhiim si aad noogu dhiirigeliso hawsha qaranka soomaaliyeed u hayno maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xog muhiima in ka siiyo arrin ugub ku ah taariikhda ummadda soomaaliyeed arrin caqligeenna ugub ku ah arrin lagu caayayay garashadeenna arrin aad la yaabaysaan oo ah ururka argagixisada ee al-shabaab ee cadaysta daadinta dhiigga shacbiga soomaaliyeed ayaa waxay casuumeen oo soo wareystay wariyo reer galbeed ah oo idaacada reer galbeed u shaqeeya oo ka soo baxay jilib ismaayo yimid ka soo baxay doon araara ka raacay meesha la yihahdo jamaame tegay jamaame meesha deegaanka bangini banginiyeray moos iyo babay lagu siiyey dabadeed kamsuumo la keenay dabadeed jilib la geeyey ee al-shabaab u tegay oo wuxuu soo wareystay 5 milyan oo dollar nin ay maraykanka madaxiisa saareen oo argagixiso ah oo dunida la doondoonayo yaa wareysanayo wariye reer galbeed ah oo general fora okay waxaan ogsoonahay al-shabaab deegaanada ay ka shaqeeyaan iyo deegaanada aysan ka shaqeynba inay cadowga koowaad uu u yahay wariyaasha soomaaliyeed waxay caqliga iyagu qaadan waayey wariye maskiin ah oo shabeelle u shaqeeyo ama kay maxay ahayd kulmiyo u shaqeeyo ama u shaqeeyo idaacadda qaranka soomaaliyeed $200 mishaar ah $100 la siiyo ayaa al-shabaab dileen oo aan af ingiriisi aqoon oo maskiin ah al-shabaab waa dileen ma ogolo goobahooda idaacadaha kama shaqeeyaan telefoon smartphone lagama ogolo markaasaa wariye london ka yimid oo reer galbeed idaacadiisa u shaqeeyey oo kala baxaysan oo ingiriisiga ku hadlo ayaa wuxuu soo wareystay 5 milyan inay madaxiisa saarantaha mahadkaratay ummadda soomaaliya waxaanan ogeyn baa jiro waxaanan ogeyn wax alla waxaanan ogeyn baa jira wallahi inaana bari idii sheegin waxaanan ogeyn ayaa jiray ummadda soomaaliya waa inuu caqligu shaqeeya al-shabaab cabdicaiis afrikaay dishay miskiin iska ah $100 qaadanaya oo aan af ingiriisi aqoon un jaajuus ahayn idaacaddaa ka shaqeynaya inta wariye ay dishay lama soo xisaabi karo markaasaa mahadkaratay waxaa u tegay jamaal idaacad general for ayaa nin 4 milyan 5 milyan dusha saaranta u tegay haddana maxaa dhacay waxaa laisku aadiyey ilaan ballan la diyaarsaday ahayd waxaa laisku aadiyey tababarkii al-shabaab oo ay ciidamadooda ka soo saareen ciidan al-shabaab la dowliyin maaragtay arrinta waxbaa socdo waxaynala weyn baa socdo way naga weyn tahay sheekada sheeke aad fahmi kartaan maaha ciidamadii al-shabaab oo lasoo duubay oo wariye idaacad reer galbeed u shaqeeyay general for caalami ahaa wuxuu soo duubay xeeladii mucaskarkii al-shabaab uu tego tobabarka ciidankii uu soo duubay waa la soo qadiyey caqligayga waa qaadan weyn arrinka marka anagu waxaan u qaadanay anugu 3 aan u qaatanay in dalkaa la rabo in sidii afghanistan in laga dhigo in mashruuc ay shisheeyuhu wataan oo waxaan lagu abuurayo oo lagu xayasiinayo oo ay safiirka maraykanka iyo gurubyo noocaas oo kale iyo kooxa mishinari iyo sahan iyo ay wataan si joogitaanka ciidamada amisom iyo reer galbeedka dalka lagu holgalaya usii joogaan arrin lagu bombooninayo dalka khatarta weli way sii joogaan al-shabaab way xoogaysteen wax noocaas ah arrinta saddexaadna waxay tahay baryahan adde sida taliyihii nabadsugudda uu sheegay in al-shabaabku ay yihiin aalado la adeegsado oo dowladdana ku dhex jiro xildhibaano leh haddana qaab qabiil ahoo isbahaysi aan arkayno in marka ay meeshaasi iskugu tageen qoladan hadda damal jadiidka ah ama qoyskan uu jamaal kasoo jeeda ee axmed madoobey asaga ree qabri dahare iyo ay guraceel
arrinkaani ay isbahaysi cusub ku abuuranayaan shabaabna u burburay taana waa loo qaadan karaa caqli kale oon ogolaanayno ma jirto wariyaashii caalamiga ah soomaalida maskiinta masaakiinta boqolboolka qaadanaya wax cidna aan aqoonno masaakiintaana xabad madaxa bash iyo xamar bareer lagu dilaya waa wariyi general for waa af ingiriisiga ku hadlo oo cidda doonta adeegsan karta oo droonka dul marayo ayaa nin la baadi goobayo dunida wanted ka ah soo wareysta caqliyadaasi ma qaadan karno marka anigu waxaan isleeyahay dalkan qaabkii afghanistan loo wadaa ama waxaa la kordhisanayaa maadaama dowladii hore ay kasoo shaqaysay transition kala guur in ciidamada amison dalka ka baxaan maraykanku ka baxo dalka soomaaliya ciidamo ay dhistaan awoodda dalka ay la wareegaan howlahaasoo dhan oo socday oo qabyo ahaa oo gabagabo ah in lasii muddo dheereysto ayuu qorshahani yahay ama qorshahani wuxuu yahay in nimankan dalka lagu wareejin rabo ama ay beesha uu ka dhashay mahad salaad iyo mahad karataay iyo beesha axmed madobe iyo jamaal ka dhasheen ay isbahaysi cusub ay abuuranayaan oo ay dalkan kusii haystaan qorshooyin noocaas ahaa aanu u fahmay ee qorsho iska socda oo nin wariyo inta iska soo baxa iska wareysanayo connection intaa la eg kalsoonida intaa la eg iyo aaminaad intaa la eg aanu ma garan karo okay se adigu wariye caalami aha tahay dal waxaad ku nooshahay argagixisada laga ogolayn idaacada caalamiyaad u shaqeysaa xiriirka adigii al-shabaab in ka dhexayn kara maxay tahay kalsoonida intaa la eg aad isku aamini kartaan maxay tahay su-aashaasi ummadda soomaaliyeed warsiyo bixiyay umasan jawaabin marka waxbaa la xayeysiinayaa waxaanan ogeyn annaga marka waxaan leynaa dowladda hore lagu soo duuray ee dalka laga burburiyey iyo in kuwa loo dhiibo hinde maxay ahayd ninkale xasan iyo groupkoosi iyo trainkan gaajada ah iyo waxaan lasdul saaray iyo mike briden iyo rashiid cabdi iyo safiirka maraykanka iyo habrahan safaaradaha jooga iyo qorsho weyn oo aanan ogeyn baa jiro iyo maraykanka ciidamadii soo celiyay iyo howlo kalaa jiro aanan ogeyn laakiin war jiraaba cakaaro iman laakiin arrintan gaay dheeshaan dheel weyn waay dheeshaan dheel weyn waay ma fahmaysaan aniga waa fahmay macnahan macnahani aqliyadaydii anigu si fiican baan uga shaqaysiiyey iskama soo kaco iskama soo kaco waan fakeraa waxaan jeekada koosa maxaa waxaan keenaan dhahna marka maxay ahayd wariye u shaqeeya shabeello miskiina $100 qaatan al-shabaab waa dilayaan london wariye uga yeeranayaan waa islahaysiin weyn kismaayaan kasoo degay ciidamaa isoo kaxeeyey kismaaya kasoo kaxeeyey gooboyna laysoo marsiiyey yontoya laysoo marsiiyey bulguuda laysoo marsiiyey sanguuniya laysoo marsiiyey bar sanguuniya laysoo marsiiyey sanguuniya laysoo marsiiyey koban araare buundada araare ayaa doon layga qaaday deegaanka bandar jadiid ayaa layga geliyey halkaasaa jamaama ka aaday ciidamadan la kala wareejinayo iyo se isku gaarteen adii al-shabaab yaa kaa kaxeeyey se labada ciidan marka wada shaqeeyen inay ka dhaxayso nidaamkan meesha ka jiray hogaamiyaha argagixisada ah ee magaalada hareereysan iyo al-shabaab inay xiriir ka dhexeeyaan laba cala ismaweydiinay laga yaabaa mid afraadna nagu soo dhacday in baryahan khilaaf ka dhex jiray nimankan ururka argagixisada ah raskamboniyiinta iyo al-shabaab oo ahaa waxqaybsiga dhaqaalaha dekedda dhuxusha kasoo baxo ay isku haysteen in ayadana arrintaasi loo kala dabqaadayo oo xal ay raadinayeen waxyaalahaasoo dhan baa ku hareereysan marka waxaan leenahay war jiraaba cakaalo imaan ummadda soomaaliyeed laakiin caqligeeda anagu qaadan mayno cabdicise afrikana waa dishay absuge ninka la yihaahdo oo oday ahaa maskiin ahaa oo idaacadaha u shaqeynaya oo iska maskiin ahaa ilmihiisa kursanaya waa dilay al-shabaab jamaalna london ay uga yarteen caqligaas waa islahaysiin weyne ummadda soomaaliya caqligooda lama caayi karo annagana lama caayi karo xiriirkan al-shabaab ee soo jireenka ah tan labaad dowladahan reer galbeedka iyo dowladahan kenya iyo afrika iyo qof xeradii mucaskar askar argagixisaha u tegay shaqsi la doondoonayo qof lasoo wareystay qof degaan argagixisada ka talisa tegay dib usoo noqday rta su-aalo in la weydiiye ahayd su-aalo cid weydiisa ma jiraan arrimahaasoo dhan baa ku hareereysan marka waxaan leenahay ilaahay abshata na waafajiyo dalkeenana allah badbaadiyo laakiin anigu waxaan arkayaa oo aan dareemayaa khatar weyn oo dalka kusoo socoto mooye ma al-shabaab baa dalka loo dhiibayaa mooye ma ayagaa burburay mooye ma joogitaanka ciidamada shisheeya la badsanayaa waxbaa jiro wixii jira waa soo baxayaan wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh